halkani waa CST TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magaceygu waa Cabdiraxmaan Mukhtar. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay dood ka yeesheen xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo kuraasta gobollada Waqooyi; madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in galmudug ay tashatay horeyna u socon doonto; madaxweyne Farmaajo oo qalin ku duugay hindisi sharciyeedka ee adda duulista rayidka; saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo deegaanka Feerfeer kula kulmay mid ka mid a beelihii dhowaan ku dagaalamay halkaas; taliska booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay soo qabteen madbacado si aan sharci ahayn u daawacaya buwaagta manhajka waxbarashada dalka; dhibbane Xuseen Mawliid Xuseen oo muddo ku xanuunsanaya Muqdisho waxa uu muxsiniinta ka dalbanayaa gargaar. Qorarkaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaane u diyaar garooba iyagoo fidsan.